مدرسة الأقصى وكمد المدرسة أقوفة عويلة دق مجنعسيات كويتش على قبل كجبلي إسلام الكاسينة كمد المدرسة أقوى حبر الشدة يتهيدا ونقسن قبل كجبلي أيام ما تم مناسبة قلن شبنا وحي وقبتي أردد وحكب رد المدرسة أسي مناسبة دروك قبصون تبرحد دهور المدرسة أيا وحكا سوقيب قلي ما يركو حقين كدقمة تقوش على البروفيسر محمد حسين محمد والدين تدشاي أردد مرت الشرف يولي بيسدوها وسارد دينتي أوقافتي دقمة وش عليه وحنا وقرينا الكاسي كاد لإسلام الكاسي كور بحيي مرحلتي كلا دوري مدرسة نسوا مرتي معمولها مدرسة الأقصى الشيخ إسماعيل إبراهيم محمد إسوا كونوا إنه حصل يستمر كاسينا كور بحيي مرحلتي كلا دوري مدرسة نسوا مرتي أي واحد يري أرضي دا ما أنت بحاجة سيدي دي أفرتن كأرضي شنيا طبعا هبلو أيهين أنت كلانا أي ويل ليهين وحالنا هاي سيدا أنت جوهري سبع أي شيكتي دي واحد برشام ما يدون دمائنين لكن شيء يقول قيمة بدنا بعد حمبارتين أو قرآن كيا وأنا لو بهي هاي إن أرقال ربتان أو علم جيك على أضو فريستان كوا مركا ما أنت ده هل كان أرديد ودك بحيان يو كوا كده بجربة سيدا هرب الله تلمامي إن إيه كنا أينا أوبات كا أودا كان نقولادان أو يكور هيان cidda ay ilaal marka raacayaan sidoo kale wax ayaguna halkaas ka hadlay isla markaasina nashiidooyin iyo xadiis ku soo bandhigay ardaydii maanta ka qalin jabinaysay macadkaasi alladhi rabbaka basarun wa sam'un wal kalamu mukammilun fa ja'uka fahkum bainahum aw a'rid 'anhum wa تعرض عنهم فلن يضرك شيئا ما يشرفني أن أقدم إليكم باسمي وباسم الطلاب مدرسة الأقصى لتحفيظ القرآن الكريم وعلومه الله مصليا على محمد وآله ومن تلا وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمتوت ايه تعايل كاقا هذه اتشار حسون استاذا كده يوانا قاقا هبين الناس كدو دادي هبتي ناموس مونا وكرامه ملكي يكو صار شرف ما روائنو يهي برشادة له مذيهي معنى هذا صوصار ماموس قفل ارديقو مهد بضن الله هرو الدنيا ده مقيدنا قفنا للم سينكرين moqtay qofna law inuu macallinka yahay marka ilmuhu markuu yar yahay u dhasho macallinka uu horeeyo ee tababara waa hooyada waxa weeyaan hooyo waliba waxa jeceshay inuu ilmuhu noqdo mid xaafid alquraana ayaguna halkaasi ka hadlay oo ka muqraati kacay heerka waxbarasho ee madrasadan iyo sida ay mar walba u soo saarayso arday xifdisan quraanka alle iyo maadooyinka kale ee bixisa madrasadaasi waalidiin iyo waliba marti sharafti kale ka soo qayb gashay munaasabadan qalin jabinta waxana yiraahdeen sanad dugsiyadka madrasada al-aqsa ee xifdiga quraanka kariimka ah iyo culuumtiisa ee degmada Wajaale xafladan oo ah xafladii sanad dugsiyeedka madrasada walaalayaal aynu hareeraha qabanno waa madrasada kaliya ee aynu leenahay ee waxa weeyaan marka u baxaa inu arkano rag iyo dumarba soo saartay ee inoogu jirta waxa weeyaan meesha qiimaha badan leh dhamaantay waxa weeyaan qof walba wuxuu ku taro iyo waxa weeyaan wuxuu ku saacido mooyo wax kale uu u geysanin waxaan waalidiinta leeyahay waa arkaysaan sida sheekh maxamed inooga dhawaajiyay ciisiga iyo sharafta iyo qiimuhu wuxuu ku jiraa kitaabka quraanka ah oo kor loo qaado oo la barto waxaanu sheegay rasuulku salaatullaahi wa salaamu alayhi kitaabkan quraanka ah waxa weeyaan in ilaahay dadna kor ugu qaado dadka kor u qaado ee qiimeeya dadna ilaahay uu ku duleeyo oo hoos ugu dhigo dadkan danaynin qiimeyntiisa halkeeda gaarsiin waalidiinta waxa leeyahay waa dugsiga taxfiidul quraan ka waran uma baahna waa ogeydeen guuluhu ka soo hooyay xifdiga magaaladan dugsi gaari soo qaaday oo waxa weeyaan jaaysad ku soo helay isagaa kow ahaa wax labeeyaana weli ma iman aynu dhammaanteenu xoroogaanno inaynu meesha aynu waxaa diinteena ku baranayno inaan laynaga gubin aanu xoroogaanno waxaan ka qabannoo dhammaanteen hadday arday tahay iyo hadday waalidiin tahay iyo hadday macallimiin tahayba inaanu xoolo ogaano
oo aynu fashilino waxa macaamadeena quraanka kariimka ay naga gubaya doona sida tan ma horaankii dadka ayaa laqsay mudantii aqoonta ayaa laqsay hooyadii tacliinta ayaa laqsay maamul aqoon iyo garasho dheer ma waxa isaguna halkaasi ka hadlay isla markaasina ka maqraati kacay tayada waxbarashada ee madarasadani ku tallaabsatay maayar ku-xigeenka degmada tog wajaale maxamed maxamed xuseen waxaana uu yidhi qur-aanka kariimka ah qur-aanka kariimku waa mabda'a dadka islaamka ah ee ku dul nool adduunkan aynu maanta dul joogno waana wax lagula xisaabtamayo qof kasta oo muslim ah ka qiimo inanka iyo inanta baratay maanta waxay ka qiimo badan tahay qofka aan maanta qur-aanka waxba ka garanayn guntiya gabagabadii maayar ku-xigeenka degmada tog wajaale iyo weliba guddoomiyii hore ee degmada tog wajaale qowrax muuse ayaa halkaasi biladaya shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardadii kaalmaha hore ka gashay madarasada Al-Aqsa khadar cabdi cabdilaahi televisionka caalamiga baddacas24tv degmo ganacsiyeedka wajaale ee gobolka gabile